maraayihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Sheikh Salamaan Saciid Cali oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi inay bixisay qalab spare part u ahaa haamaha kaydka shidaalka Berbera gaar ahaan dhuumaha shidaalka soo qaada oo dhex yaalay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Dhuumahaasi oo uu sheegay maraayihii Salamaan inay yihiin kuwii loogu talagalay in lagu dayactiro xilliyada ay xumaadaan dhuumaha shidaalka soo qaada ee haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa uu sheegay Salamaan xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilanyo inay soo bixisay haamahaasi isla markaana ay ka howlgaleen sidii ay xukuumaddii madaxweyne Siilanyo ugu qancin lahaayeen in qalabkaasi yahay mid haamuhu u baahan yihiin oo aan la bixin karin sidaana ay ku baaqdeen. Hase yeeshee Sheikh Salamaan wuxuu sheegay in maanta ay ruqsad u soo siisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi dad gaar ah inay qaataan oo ay iskaraab ahaan ay u jarjaraan dhuumahaasi oo dhex yaalla haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi dhagahani aanay maqli karin oo ceeba haamaha shidaalka hantida asadka xukuumaddu leeyahay waxa kaloo yaalay iskaraab baa yaalay dowladihii dhisay nooga tageen iskaraabka dowladihii dhisay ay nooga tageen waxay isiri bixi shirkadii total loodan jiray waxay jarjartay beeb waxa kacay dadweynaha gobolka saaxil iyo reer Soomaaliland iyo miidiye xilligaa joogay baa aad uga kacay. Madaxweyne Daahir Riyaale markuu arkay saxaafadda iyo halkay marayso buuqay mudaharaadyada ka dhacaya ayuu arrintii kansal u joojiyay. Intii laga jarjaray oo xukuumaddii udubintay eegtay ay meel dhigtay afka hore haamaha laga galay uu yaala bir lagama qaadin. Madaxweyne Siilanyo yimi rag baa weydiistay ganacsata ahaa inay iskaraabka qaataan kaa hore ee googo'ay ee meesha yaalla inay qaataan ayaa madaxweyne Siilanyo ay weydiisay rag ka mida dadka muxtarimiinta ee gobolka ka soo jeeda ee acyaanta ragga waaweyne. Madaxweyne isagoo arkaya maadaama u arkaya bir dhammaatay nimankan u yimi ahmiyadda ay leeyihiin iyo weynidoodana isagoo arkaya wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay nimanka iskaraabka siiya. Waxay warqadaasi taallaa arkiifyada madaxweynaha. Nuqulkayga ama koobiga aan lahaan oo maareeyaha amahaba lay soo diray madaxweynaha. Waan ku ambabaxay markay warqadii timi aniga u tegey. Waxaan la tashaday dadkii khibradda lahaa ee shaqaalaha ahaa ee 7 sano ka shaqeynayay ee haamaha joogay ee ku raagay dadkii wixii isbeer baa ay u baahatay eegayay maintenance-keeda haamaha iyo dayactirkeeda dadkii ka shaqeynayaan la tashaday. Qof wal oo ka shaqeeya haamaha kaydka muddo dheer ku raagay oo dadka technical-ka ah haamaha ka shaqeeyay wuxuu igula taliyay waxaan inay yihiin wixii lagu dayactirayay maanta hadii la bixiyana muddadoodu dheeraatay. Beebkan oo ahaa beeb xilli hore la sameeyay oo 84 ugu dambeeyay beebabkaba inayna suuba helin waxaynan waa waxaynu isku dayac tirinayna hantideena ku ilaashayna maareeyay ku dhaafin bay gula taliyay anoo ka duulaya dadkii ila shaqeynayay iyo tiimkayga anoo hadalkoodii iyo taladoodii ka duulaya madaxweynaha qarankaaniga la kulmay. Anoo sheegay madaxweyne warqadii way timi amar madaxweyne weeye fulinteeda ayaan leenahay laakiin madaxweyne kama maarmayna isbeer baarkii haamahan looga maarmayna iskarabkiya. Madaxweynuhu wuxuu qaatay taydi waanu kansal u joojiyay in haamihii iskaraabkoodii la qaato. Waxa maanta cayaanan oo yaacaya inay doonayaan inay qaataan waqad formality ah oo ka soo baxday guddida qandaraasyada inama yaryar oo aan khibrad u lahayn oo istaba yaacaya iyo dad ku dhow madaxtooyada inay maanta iskaraabkii iska googoostaan adeer aqbali mayn. Arrintaasi 3 dowladood oo hore ayaa laga joojiyay. Muuse wiil ku dhuuman udub baa qaadi weyday Siilanyo hakiyay macagta iyo cidhibta la siin Berbera waa la bixiyey waa la baabiyey baa loodhan jiray ma inta hadhaba cagta iyo cidhibta la siin mararaya dadka reer saaxil bay u taala runtii. Waa arrin guuldarro iyo nasiib darro. Madaxweyne Muusena waxa leeyahay arkiifyadaadana weydii waraaqii madaxweynuhu soo saaray iyo raggii uu siiyeyna weydii eeg dadkii gobolka ka soo jeeday baa la siiyey halkaynama yaryar ayaa cayaan oo aan la gararay meesha hadalka socdaanta muugti. Waxa weeye
mid aanu aqbalayno maaha arrin kale. Dowladda dhaliisheedii ceebteedii oo maalinba sii dilaacaysana weeye. maalin walba way sii dilaacaysaa. waxaa kaloon aad iyo aad ugu xumahay inaan mucaarad rasmi ah oo waxaan ka hadlo eega mucaaradka waa laga baqan jiray. haamalo looma dhawaan jiray, kulmiya loogu dhawaan waayo mucaarad ahaa xilligaa. maantana inaanay kaba warhaynba. marka hadday xaggan mucaaradadina khibrad beeshay oo mucaaradkii aanu ilaashanayn in dhaliisha xaqiiqada ahee jirtay dalka lagu baabiinayo, mucaaradkaa looga baahan inuu ilaashado. mucaaradka ayaa looga baahan yahay inay roolkoodii buuxiyaan oo hantida ummadda ay u ilaaliyaan. si yar loogu tagrifalayo guddida qandaraas uma bixin karto, maba qiimeyn garanaysa maxay bixisa, imise tan baa iibinaysa maba garanayo, silsilada ayaa loo imise tan garan maaya, xadiid kamay shaqayn jirin maxay qiimeynayaan se maxay u iibinayaan. madaxweyne waxaan leeyahay taasi waa dhaliishaadii koowaad, waa arrinkaagii koowaad ee saaxil soo mara in la yidhaaba hala ma fiiqeeyo, waxa yaala ma fiiq hala sii maray. dowladdu laba sano maraysaahay ma afar sano u leegaatay. dowladdu waxay dhiiran jirtay markaystana muddadeeda kaa dhammaanaysa. marka ma labadii sano ayaa afar sano way u eegkaadeen. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera.